أرن ما يهير هبل بسوع لي هبل بسوع لي لكن ومرك أي عداته عدة واحد بالعوي سمر بسوع لي سوا بدأ جدي يا جدي جر حكيس يا جدي ده بلا خبر شعر لهم حنا كم باق وقدر يا إنا يجاوب تتجان وحركة جل ما وده حرانو ولا بنكيس قبصته ما نو والبا بوم بالقراء كتاب باق عن تلا يسوع سارا حدنا واحد بكم السودان عقل إبراهيم لشالو قيبا كمي دور باهن تكولا هالي مغالا دا عينبا ايا باقنا وداد ودري لوضا بولود والالا هاي درود كوكا دحمر يسود دي مدى عيلة فوين اكتر سن قبل كسانيك عقل كو عرما اسكا هاليين وحاد اللي ديسي كمي دها سيدة تان هل كمو حكا تشيدين ايا باقنا وداد باق وصا عانو دري يو لوضا بولود اي والالا ها اي اسكو دي لأيا مودادا فراح بدن لسو لغ نغضي داد كينا نحدين ايو مارتي ila joogta ku noqday magaalada leeyahay ciil afweyn labada beelood oo kala ah beesha beesha leeyahay idrees oo kamida beelweynta saad yunis iyo beesha leeyahay boho oo iyaduna kamida beelweynta biciide aan dadka inta badan waxan ka maqlaa biciide saad yunis ba istilaya ama waxan ka maqlaa bahay saad yunus ba istilaya arriga horta waxaan uga digayaa dadka marka ay sheegayaan dadka istilaya inaanay carabka ku balaarin heera aan fidmada kamid ahay waaye saad yunus waa heer balaaran biciidana waa heer balaaran aan waa kuwana deeg bay wada degan yihiin biciidiyada saad yunus wax dagaalka istilaya iyo wax arinta ku jira waa kuwa wada shaahaya awey munaafaqada inaan lagu balaarin horta arrinka dadka bulshada Soomaaliland baan uga digaya haday idan garanay anaga idin sheegayna waa idrees iyo boho waa laba jimsmood oo yaryar oo qaar Saad Yunus kamid yihiin qaar ay biciida kamid yihiin arrinka horta qodobka waxaan uga digaya dadka carabka ku balaarinaya beelaha aan fidmada ku jirin ee soo gelin liya taa waan uga digaya waxaan ku noqonayaa arinta idi baaq waxaan leeyahay walaalayaal anagu dadku waxa weeye waa dad isku mid ah ee doonbay wada saaran yihiin ee jirkayga baa tihiin idima kala jicilin idima qaar ma nicmi qaar ma jicilin kiini dhinta anaga waa nooki kale waxaan leeyahay istaaya wixii dhacay dhace waxa weeye nabada qaata ergada intii maqla ilaahay ka baqda ayaan leeyahay qodobka waxaan u jeedinayaa labada beelood waxaan kala u jeedinayaa labada gudi ee gudiga garxajis iyo gudida beelaha habar jecelan waxaan halka baaq uga dirayaa inay goobta tagaan oo xarka geel ma wada xiraan waliba ninkiisa qabsado gudida habar jecelan waxaan leeyahay waxa xadigu noqotaan yacniga oo xarig u noqotaan oo salaadinta iyo madax dhaqameedka u adeegsataan maadaama guddida bar jecel tihiin jilibka layaa boho qabta guddida garxajisna waxaan leeyahay idina idrees qabta waxa weeye nin walba haddaan xarig loo helin waxba qabsoomi maayaan xukuumaddana waxaan leeyahay Soomaaliland idina waa inaad doorkiina qaadataan waa ina waxa weeye maalin walba boomba la qoraa kitaab baa gacanta laysu saaraa haddana waxba kama socdaan dadkuna ma soo wada celiyaan ma dhinac unba wax ka soo noqdaan kelmadda la caadaystay maantana way isku noqdeen waxaan leeyahay kelmadda halkeeda yacniga hal la abaaro oo cidda wax soo celinaysa hal la ataago oo cidda fidmada soo celisay gaar ha loo bidhaansado oo gaar khaladkeeda ha loo saaro oo dambiga ilada gaar ha loo saaro maxay waxa weeye waxay tahay haddii maalin walba inta ragga loo xulo kala qoro jilib wax soo celiyo oo haddana labadii baldeeda loo qaybiyo dee waxa weeye waxba dhammaan maayaan waa in ciddii ceedda soo celisay ee fidmada dib u kicisay ee dilka soo celisay waa in gaar loo bidhaansadaa la yidhaahda adiga kibirka wada runta loo sheegaa raggu waxa weeye haddaan runta loo kala sheegin
إن وحبا وحبا دمان مايان حبا دمان مايان. محمد سليمان سجال محمد قنعي بريش تي في مجلة عنا بحرنت وقور كسرار. مع من الموقتين دمان العيد أحد يبدأ لقى قصود دريه ولا كويل كرتين أديك إيدا بعد يقول شو جوري جا يجوب تعال شو. هذا مع من البوق وحرمها صمت الأمد ذهب شيل سيادوها شو سم كارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقي قوكو هذا.